waa taariikh cajiib ah. Waa fashilkii ugu xumaa oo uu wajahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa Damo Jadiid kadib markii farmaajo ay ka hor istaagi rabeen in uu noqdo xildhibaan qaran. Laakiin ugu dambeyn waa uu jiray farmaajo isagoo codka kalsoonida ka helay baarlamaanka. Xogtii ugu dambeysay fadeexadii ka dhacday baarlamaanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa xaraash qaran ay wajaheen ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook-ga inaad ku sii share garayso ayaan kaa rajaynayaa. Ceeb iyo fadeexad ayay la kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa oo maanta isku dayay inay hor istaagaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xildhibaan sharafeed ka noqday dalka, isla markaana waxaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka uu dhageystay tabashadii ka timid in ka badan 10 xildhibaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayo oo yiri farmaajo dembi ayuu dalka ka galay, sidaa daraaddeed ma noqon karo xildhibaan qaran. Haddaba maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in haba yaraatee isagu uusan diyaar u ahayn inuu ku dhiirageliyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadka la mid ah in dalka ay xil qaran ka sii qabtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidan u hadlay: Gudoomiye, Mudane Gudoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba. Waa qodob qodob fasiraayo waa. Waxaad ogtahay mudane gudoomiye 17kii Diseembar 2017kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliya ka mid ahaa, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaanimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay, kabacdi dalka waxaa ka dhacay kaloo fara badan. Kayskii gabadha iyo kalaan taaliim ee nabasugudda ahayd ee ilaa hadda xaq iyo ruux meel lagu sheego lalaa. Intaasoo dembiya ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilliga uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeena qodobadiisa aan soo sheegay 15-aad ilaa iyo qodobka 38-aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, xeeray leedahay ay ku wada hadasho dhaqankii iyo xeerkiina soo maray. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabasugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu waxa ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisii ii yimid wuxuu i weydiistay in aan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya Malaa Sadir John dadaalkiisa u yimid in aan cafiyo warsado. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday siday u dhaceen. Kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaa dhaqankeeda lagu yaqaanay oo geliin ka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaara, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo fadambiyadkii uu geystayna ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin oo ogahay dadku waa qabaa'il qof walba ku taageersan yahay, ninkii dembi geystay hal iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay gudoomiye. Marka hore waxaan ka xumahay horta iga raali ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynaa sida gudoomiyaha ku raacsanahay dhibkii hotel hay-ad ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas ugu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in awood mascal la yidhaaho umaleyna wuxuu ku faantamayay inuu 4 qofood oo Soomaaliya dilay, 4 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayay Saaka oo u celebrate gareynayay oo dhahay waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haya oo dadka xasuuqo,
كي أجي حساب دتك حسوقه برلمانك الجوسو دوي أما حل دولة اللو ديبو أنا جرى عنك آمسنا سيد دلك أكو هاي كأيش هاي دلك أكو هاي كرم ملة دلك أكو بعدين لسنا حساب تمو هم عبد الله فرما جواني سوماليا وانين وان سكديجان هاي وانا سكريس وكني بيت أما أنا ده كان كي حير كي سومالي سومرا بنية ثانية وإيسو هيدا دباتو إيجيسي أما وان كي شر إيجا لقى وفيا دو دين إنت هسي تعالى فضل بدل الدستور كان قدومية دستور كواكو تخصصي وانا أقانا وانا اسكسو أخيي نين كان Human Rights Violation أكو يستعني أساق أنا مسؤولين تقاضي ساز دردد وحان ربا فوض الركض وحان ماشا أنا أؤمن شغال أولوسان كان كاروها يعني وحان ماشا أنا أؤمن فوض الركض ضد الصومالية جيلا تاريخ الله وحاريزا وفي كم بغاتيك على القفة كم بغاتيك عم بوهاريزا ركض واي وحان كهالله فوض الركض عن ربا إن كوا حد حكم قفصي فلكوا سمينيو كلا سميني أو قف إذك إلا مدى إسبور يسقود عن حد حكم كوا لوري بمرة إن يتصبر ودعاء مرة إن قبضني يسقود مرة قبض ودعاء أديك كعبنا من بين هذا الدور إن جدك من بعض هذا الدور بين دورنا أصفر الدوتي ديارات شذاك الله يدمع إلا مرة بين دون جوالا حش يسقود عدونا هلا جرى هلا عنو قبته يو إلى ديار هذه إلى ده مرة I'm setting this one in a record مقطع هو حكم قبضي هو قبضت دولة هو ما دولة إلى record مقطع هذا ما براته إلا ما يهدا أقولاني this you conscious this you ضمير كذا لكن أدر ما عشقور تبالي هذا وحر هلا هو حق وحر record جرينا هو حق وحاسد جرينا هو record مت صامري مت سبعة بناء. لازم يقولوا مية مشين كأنه واسع. نكان إلا وكجربة وحقيس. هذا بقى قدوا ميها قلاع شعب كا شق هذا محمد نور شق هذا المذوبة أيها السقو وحو عد عن تاج أو قاضي جودهن حل بعنا ذو وحنا كده واقعي نتيجة ذا. عبدورة ديارها نقضوا. عبدورة ديارين يا مذهبينها مذهبينها نهري مذن محمد الله فرماج هي مادو نارته. هذا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي يا عيبوبي إسلامر كان حبيب الملايين يا أم مغضى إنه يهي شخصي أن لجوجين كرين إسلامر كان وح على لوح أودان الصميسانية حالك يا وحو يهي مد رين رين إفرحاد أي وجه يان قداهان با شعبك صوماليات ملك استوى يجوغان إسلامر كان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي يكوح ديسا أي مال عاد قوستي هذه السيدة واركتا حلك حلباني مو إيميك قبتي حبيب الملايين محمد عبد الله فرماجو موقال كان فرحاد الليلسي وذاك أصحابتا هذا كلام لايك دي موقال كسيدة بضان الصومالية دو وقارو قيبتا كومنتيقة همبالية دادو قد دير مدحوينها جمهورية دا فيدرال كصومالية اي حلك كدقي محمد عبد الله فرماجو وشعب كصومالية قار بضان وكم دا ولي اي ليهين فرماجو ايا ولي مدحوينة نوعه